aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa ansixinta iyo dhaqangelinta heshiisyada caalamiga ah ee quseeya socdaalka iyo shaqada ee Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabiyay xiriirada ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee magacooda loo soo gaabiyo Festo. Waxaana aqoon isweydaarsigan loo qabtay shaqaale iyo aqoonyahanno kala duwan. Madasha dahfurka aqoon isweydaarsigan uu ka dhacayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay xogayaha guud ee xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Cumar Faaruq Cusmaan, isagoo faahfaahin ka bixiyay muhiimadda xilligan loo qabanayo aqoon isweydaarsigan. In lagu eego ansixinta iyo meelmarinta iyo ku camal falidda heshiisyada caalamiga ah ee hay-adda ILO gaar ahaan kuwaasoo quseeya in la dhowro xuquuqda iyo sharafta ay leeyihiin shaqaalaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwooda muhaajiriinta. Soomaaliya gaar ahaan dowladda federaalka waxa ay saxiixday 7 heshiis oo caalami ah bishii Febraayo ee sanadkan. 3 ka mid ah waxa ay quseeyaan shaqaalaha muhaajiriinta ee xuquuqdooda iyo sidii loo dhowri lahaa iyo sidii loo difaaci lahaa iyo inay hagaan siyaasadda dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Qaliif oo aqoon isweydaarsigan daahfuray ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dhalinyaradii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aqoon isweydaarsiga in ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan isla markaasina ay ka mira dhaliyaan waxyaabaha halkan ay ka kororsadaan. Anaga ka wasaarad ahaan waxa la socotaan kabinetka inuu soo maray muddo laga joogo 2 bilood hinta sharciyeed kaasoo awood siinaya dadka Soomaaliyeed ee shaqada ka helaya dibadda xuquuqdana in la dhowro, shuruuc qabanaysa wadamada ay tagayaanna oo labada dowladood ay ka wada hadli karaanna baas garayna runti waa garanaysaanoo wadamaa la tegayaa wadamadaa wadamo hore u maray weeye oo qaarkood waa west weeye markuu qofku tago shuruuc dhisan oo xaquuq uu ku leeyahay ayuu hoos gelayaa marka qofka muwaadinka hayse waa siman yihiin. Laakiin waxaa jira wadamo kale haddana oo iska caalami thaalith ah oo maxaan ku dhahay innaga naga dhaqaale roon balse shaqaalihii markay tagaan xuquuqooda lagu tumaalayo marka hadal badan igama furna furitaan bay iga ahayd. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adihii soo qabanqaabiyey sida dowladda Ingiriiska ILO. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.